faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay weerar lagu dhaawacay taliyaha booliiska magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya. Koox hubaysan ayaa maanta waxay rasaas ku fureen taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Boosaaso, Colonel Umar Warsame Ciise, xilli uu ka soo baxay masaajidka Faaduma ee magaalada Boosaaso xilliga salaadda Jimcaha. Taliyaha ayaa la sheegay inuu dhaawac culus ka soo gaaray rasaastii ay dowladda ku fureen. Waxaa kaloo weerarkaasi ku dhaawacmay ruux shacab ah oo kaag dhawaa halka weerarku ka dhacay, waxaana dhaawacyada lagu dabiibiyaa isbitaalka magaalada Boosaaso. Dad goobjoogyaalah ayaa sheegay in kooxda weerarka geysatay ay ka baxsadeen goobta uu falka ka dhacay. Laba cisho ka hor ayay ahayd markii ay koox hubaysanay ay dhaawac u geysteen gudoomi ku xogeenkii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari, Mustafa Axmed Aadan. Laamaha amniga ee Puntland ayaan weli wax waraha ka soo saarin dhacdooyinka soo noqnoqday ee ka dhaca goobaha ay bulshadu ku badan tahay ee magaalada Boosaaso. Mana jirto ilaa iyo iminka cid loo qabtay oo maamulka Puntland ay shaaciyeen. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, maanta koox hubaysan waxa ay degmadaasi ku dishay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya xilli uu ku sugnaa degmadaasi. Allah u naxariistay sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulle, waxaana kooxda hubaysan ee dilka geysatay ay ku dileen degmada Dayniile gaar ahaan haanta dheer, iyagoona goobta isaga baxsaday dilka kadib. Dadka deegaanka oo la hadlay raadiyo Kulmiya ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen kooxda dilka geysatay ay ahaayeen laba ruux oo bistoolada ku hubeysan heebtoodana aan la garanayn. Waxa ay intaasi ku dareen in markii ay dilka geysteen kadib goobta ay isaga baxsadeen. Dilka noocan ah ayaana ahayn kuwii ugu horreeyay ee ka dhaca gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran, mana jirto ilaa ay hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkan maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay qorshe deynta looga cafinayo waddanka oo ay soo jeediyeen Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale dhammaystiraya. Guddiyada sare ee IMF iyo Baanka Adduunka ayaa soo dhaweeyay dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo hay-adaha deymaha ku leh iyo sidoo kale nadiifinta deymaha. Waxaan isku raaceen in qiimaynta la sameeyey ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga cafiyo inta badan deymaha oo gaaraya 5.3 bilyan ee lagu leeyahay. Arrintan mar uu ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducalla Beele ayaa waxa uu ku tilmaamay inay ku timid shaqo si wadajir ah loo qabtay, taasoo markii dambe suurtagelisay heerka hadda la taagan yahay, waa siduu yiri wasiir Beele. Inta wuxuu ku daray in waddada hadda ay hayaan madaxda dalka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ay geyn doonto in Soomaaliya guud ahaan deymaha laga dhaafo. Runtii waxay ka dhigantahay waxa weeye guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Maanta weeye maanta waa maalin Jimca oo aad iyo aad u qurux badan weeye. Wax layslahaa markii hore ma qaban karaysa Soomaalidu, waa ayaan qabanay. Haddii aan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatadu aanayna garab geli lahayn waxyaala la nooga baana, waxa ka mid ah in cashuuraha la kordhiyo, lacagaha sawruuta la kordhiyo, corruptionka waxa la yareeyo, yaa waxaasoo dhani waxa weeyaan ummad isku tagtay, waxay qabatay weeye oo leadership wanaagsan leh waxay qabatay weeyaan. Marka runtii waxa weeyaan waa cusub baa bariyay, waaga cusub waxaan doonaynaa inuu sidaa cusub uu bariyo ku socdo ayaa insha Allah tacaala doonaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed ka baxda dhibaatada haysatay soo haysatay waqtiga dheer. Waxaana weeyaan waxay maanta xaqiijinayaan waxa Soomaalidu inay wax qabsan karaan, inay wax qabsan karaan. Maantay waxay taagan tahay waxa weeye in ay Soomaalidu ka soo baxday meeshii ku jiray, inay ka soo baxday, inay jidka qabsadeen, inay meel ku socdaan ayay xaqiijinaysaa. Waxaan ku talinayaa inaan sidaa ku socono. Waxaa loo balansan yahay gabagabada bisha Maarso kulan weyne looga arrinsanayo Soomaaliya in laga dhaafo deymaha lagu leeyahay, waxaana shirkaasi u fadhiisan doona madaxda ugu sareysa ee dowladaha iyo weliba hay-adaha ku leh Soomaaliya deymaha, balse la arki doone waxa ka soo baxa shirkaasi. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay guryo ku gubeen magaalada Garissa, dadna ay halkaasi ka afduubteen. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya warkan.
Barnaad Oli Kibraay gudoomiye ku xigeenka magaalada Gaarisa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gubeen 8 guri iyo qaar ka mid ah dukaamo ay leeyihiin keedka booliska oo ku yaala magaalada Gaarisa ee ku dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiye ku xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay afduubteen aabe sidoo kalena ay dileen wiil kadib markii ay siiyeen macluumaad sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale gudoomiye ku xigeenka ayaa waxa uu shaac ka qaaday in haatan ay booliska dalka Kenya ay ku raajoogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dhibaatada ka geystay magaalada Gaarisa. Nicholas Dalena oo ah gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ayaa wuxuu isna fulinimo ku tilmaamay weerarka Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Gaarisa, isaga oona sheegay dowladda Kenya ay qorsheyneyso sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Waqooyi Bari. Dowladda Kenya ayaa waxa saameyn ku yeeshay dagaalka dabada dheeraada ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana weerar qasaare geysta ku qaada gudaha dalka Kenya. Idaacad kulmiye ee Muqdisho ayaa nagala socotaan dhageystayaal, warka habeenna wali waad dhageysanaysaan. Markana akhbaaraadkii caalamka, xeerilaaliyaha guud ee dalka Mareykanka General William Barr oo la hadlay ABC News ee Mareykanka ayaa sheegay in uu ka shaqeyn laayahay madaxweyne Donald Trump oo uu wiiqayo shaqadiisa una adeegsanayo Twitterka, taasna aysan suurtagelinayn in uu shaqadiisa qabsado. Dhaleeceynta uu jeediyey madaxweynaha ayaa timid xilli isha lagu hayo sida waaxda cadaaladda ee Mareykanka ay ula tacaamusho kiis la xiriira Roger Stone oo la taliyo u ahaa madaxweyne Donald Trump balse la xukumay. Xeerilaalinta ayaa lagu eedeeyey in ay u liiceen cadaadis uga imaanaya madaxweyne Donald Trump. Hadalka xeerilaaliyaha guud ayaa u muuqda mid uu kaga caraysan yahay habdhaqanka xafiiska madaxweynaha, waxa uuna yiri waxay ila tahay in la joogo xilligii la joojin lahaa in barta Twitterka wax lagaga sheego waaxda cadaaladda ma qabsan karo shaqadeeda cadaaladda iyadoo mar walba wax laga sheegayo, taas oo mijixaabinaysa howlaha aan u hayo ayuu sii raaciyay. Hogaamiyaha aqlabiyadda ee aqalka sare ee senatorka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay inuu dhageysto hadalka xeerilaaliyaha. Ugu dambeyntiina dhageystayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa Khamiistii beeniyey warbixin sheegaya in laga yaabo in ay la kulmaan dhaxal sugaha dalkaas Maxamed bin Salmaan la kulmo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Ma jiro wax kulan ah oo la qorsheeyay inuu dhexmaro Sacuudi Carabiya Israa'il, waxaa sidaas telefishinka Sacuudiga ay leeyihiin ee Carabiya u sheegay Amir Faisal bin Farhan oo ka jawaabayay warbixin uu qoray wargeyska Haaretz ee Israa'il. Siyaasadda Sacuudiga way cadeetan iyo markii dagaalka uu bilowday ma jiro xiriir u dhexeeya Sacuudi Carabiya Israa'il. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi wax uu kala hadlay sidii khilaaf la'aan loogu soo xuri lahaa xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Cabdullaahi Nuur Cali ayaa dhameystiray warkan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo weheliyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekuna Maye ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyagoona kala hadlay qaabka ugu wanaagsan ee lagu soo xuli karo golaha wakiilada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la isla gartay in beelaha deegaanadaas iyagoo qanacsan laga soo xulo ciddii ku matali lahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana salaada duhur kadib u sameeyey odayaasha qada sharaf, asagoona ku dadaalmay inay si hufan ay u soo xulaan baarlamaanka cusub ee uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee maanta yeesheen ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo hore u magacaabay guddi ka shaqeyn doona soo xulista baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaanu xusid mudan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan u suurta gelin xilligii doorashada madaxweynaha haatan talada haya ee Lafta Gareen inay soo xulaan baarlamaankii labaad ee maamulkaasi uu yeesho, balse iminka howsha lagu soo xuli lahaa ay bilaabatay sanadii bilooyin kadib.